xisbiga mucaaradka ee wadanaya taageerayaashiisa magaalada oodweyne taageero lixaad ku soo bandhigay fagaarayaasha magaalada oodweyne waxaana saaka kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga wadaniye oo ku labisan calanka xisbiga wadaniye sawirada murashaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa ay dhoolatus ballaadhan ka sameeyeen magaalada oodweyne waxaana socod lug iyo gaadiida ku soo maray wadooyinka waaweyn ee gudaha magaalada dabaaldeg kadib waxay taageerayaasha xisbiga wadani oo la dhacsanaa taageerada ay u hayaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro ay ku soo biyashubteen xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana halkaasi kala hadlay taageerayaasha mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga wadani kuwa heer gobol xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada siyaasiin iyo cuqaal waxaanay dhammaantood ba iska daba mareen taageerada ay u hayaan xisbiga wadani iyagoo shacabkana ugu baaqeen inay codkooda ku taageeraan gobolka daadmadheed wuxuu maanta eegan u yahay wuxuu maanta diyaar u yahay wuxuu maanta doonayaa inuu codkiisa siiyo muruqiisa iyo maalkiisana uu raaciyo xisbiga wadani walaalayaal waxaan leeyahay labaatanka casho inuu hadhay waxaa la boobayaa kaararka bari iyo galbeedba waxaa lagu doonayaa konton doolar boqol doolar in la lumiyo kaararkiina aa ku codayn lahayd eenka deegaanka ka baarlamanka iyo kan madaxtooyadaba maxaa haddaba la bedelayaa waxaa la bedelayaa siyaasad xumada ayaan isbeddel ka doonaynaa horumar la'aantayn isbeddel ka doonaynaa sixir bararkayn isbeddel ka doonaynaa cadaalad darradayn isbeddel ka doonaynaa eexdayn isbeddel ka doonaynaa waxaynu doonaynaa xuquuqa insaanka lagu tumanaya ayaynu isbeddel ka doonaynaa waayaba fiican waxaa idiin sheegaynaa xisbigii koloniya wuu cabbay kaasi waa hokeydantaas maanta sida aad noo soo dhawayseen sheeke yar baa jirta waxaa la yidhi beri baa waxaa la soo nin baa martigii usoo hoyatay markay martigii usoo hoyatay ayuu neefafu qalay markaasuu sooriyeeyey wax walba markuu siiyey ayuu yidhi haddaba ooda soo hogta oo sanqar dambe haddaa maqashaan waa waraaba ee yur dhaha buu yidhi wixii dambaa maqashaan maanta si waxan baa noo soo riyeysadeen waa waraaba ee yur dhaha yur dhaha guddiga heer gobol ee xisbiga wadani ee gobolka daadmadheed guddiga degmada ee xisbiga wadani ee daadmadheed taageerayaasha xaddheefka ah ee saaka hoogweyne kaga gariiriyey ee markuu muuse daawado uu yaabi doono waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu allahu akbar waxaanu idinla qaadanaynaa dareenkiina iyo shucuurtiina iyo rabitaankiina iyo halka u sowadani maaha anigoo tiifaakii daadmadeena waxaan idinku raacay inaan wadan idinku hogaamino wadani waxa weeye xusbiga daryeelka waa xusbiga horumarka waa xusbiga cadaaladda waxa weeye cadaaladda inuu hirinaynaa allahu akbar wadani aan noolaado wadani aa guulaysto wadani aa guulaysto murtasiqa dooni mayno cadaalad darro dooni mayno cadaalad darro dooni mayno musuq maasuq dooni mayno kala qaybiyo dooni mayno dagaal ooge dooni mayno warshiib dooni mayno walaalayaal anigu waxaan idinka warramayaa meelo badan baan la hadlay argaysaan la hadlay shalay galabaa socodka la bilaabay ciidiibaa dhaqaaqday allahu akbar allahu akbar allahu akbar yaa laydi khiyaaray yaa been laydii sheegin yaa laydi khiyaaraynin yaa kaarkiina laydinka sasabanin sidaas aridii sheegayaa ballankeennu waayo ballankeennu waayo waayotani allahu akbar heys bay odhan jirtay heesta wiilkii hawga soo raaca aha kala harin wahamaabin waxaan leeyahay maanta bay kala harin way iswada raacday waxaan idiin sheegayaa reer wadaniyow maanta waxa weeyaan waa maalintii noogu horraysay waxaynu isfahaynaa waaynu isu dardaarmaynaa waxaa lagu cubaynayaa lagu kala badinayaa waa kaararka waxaan kaga bahayaa waxaan ka gurraacay markaan arkay himiladiisa xiisaha wanaagga intaba ayaa ku raacay ha guulaysato wadani ha guulaysto wadani ha guulaysto wadani ha guulaysto wadani guusha ero cabdiraxmaan ira guusha ero waxaan ku xogeenkiisu ha ero
kaga bari saaran horta waxa ilaahay kulmiya la kala saaro kulmiye hore iyo kulmiye maanta allah kala qaybiyo kulmiye maanta waa waxbaba waxbaba ma qashayn soo gurmaday waa la ku faraxsanay maanta sida uu soo baxday abaatiir heertaan mareeg marka hore marka waxa leeyahay war waa me wadani wuu soo baxay wadani wuu soo baxay ugu dambeyntiina xisbiga mucaaradka ee wadani ee maalinta koowaad ee ololihiisa si ballaadhan looga dareemayaa guud ahaanba deegaanada hoos yimaada gobolka daadmareed waa cabdikariin maxamed caqli telefishinka caalamiga ee ariel magaalada oodweyne.